magacaygu waa cabaas waxaan ku dhashay degmada afmadow balse waxaan ku barbaaray waddanka kenya khaasatan waxaan ku barbaaray xero qaxooti oo la yidhaahdo dhadhaab dhadhaab xerada qaxootiga ugu weyn adduunka ku taala waqooyi bari kenya waxaa ku nool ummad lagu qiyaaso nus million waddamo kala duwan ka kala imaanaya waxaa ku jira suudaanis waxaa ku jira ethoobiyaan waxaa ku jira congolese waxaa ku jira qowmiyado kala duwan waad dareemi kartaan barakacyaasha hadda meeshayna jooga waad arkaysaan markaan qaxnay waxaan u malaynay fiimka maanta waxaa iskaa wax u qabso markaas waxay ahayd iskaa u qax markaa qaxnay nolosha ma sahlanayn guri ma leh biyo ma leh iskuul ma leh xarun caafimaad ma leh kadib tartiib tartiib nolosha way isku soo noqotay iskuulaadkii iyo xarumaha caafimaadka oo kooban iyo waxbaa laga helay waxaan ku qaatay waxbarashadii dugsi hoose dhaha iyo dugsi sare intaba dhadhaab intaasa iskuulka dhiganayso micnaha waxay ku sahlantahy inaan afka shaga iraahdo iskuulkan dhiganayna laakiin waxuu ardayga u baahan yahay inaan laga wadahin la macquula bugaagtaad u baahan tahay qalimaantaad u baahan tahay iskuul uniformka u baahan tahay nal ma jirin fenusa wax lagu akhrisanaya waxaa intaas sii dheer tirada loo heli kara ardayda gudbi karta dugsi sare u gudbi karta waa koobneed wax tusaale sanadka aniga aan ka baxay 600 oo arday ayaan u fariisanay 120 ayaa loo helay in waxbarashaha dugsi sare ah intaasaa nasiib u yeeshay dugsigii sarena meeshaan ku qaatay gabadha waxay sheegtay xagar dheer iyo dhagaxaley iyo ifoy hadda sheegaysa meeshay ka daawanayo meesha wax kusoo bartay marka xaggaasaan wax kusoo bartay dabcan dad badanaa naga haray dad kaare waxay ka shaqaynayaan in ay ardaydii kale oo walaalooda waxbaraan in maxaa la yidhaahda arrimaha bulshada ka shaqeeyaan in ay xirfado yar samaystaan hadeertan waa de magaalada saddexaad ugu weyn kenya la dhihi karaa marka lasuu geeyo waa xiran tahay kabixitaankeeda iyo gelitaankeeda ma sahlano in badana waad maqasheen waxba lagu eedeeya meeshaasaan ka imid dabcan waxbarashadii sare jaamacaddii waxaan ku kala qaatay garissa iyo nairobi marna saacadana waxbaan baranaya saacadana waa shaqaynaya saasaa kusoo dhamaystay inta aan meesha joogay ardaydii kale oo aan waxbada baranayna intaa soo gaarta aan u helin fursad inay meel degaan ayaan maxaa la yidhaahdaa caawimaadooda iyo la wada shaqayntooda iyo la joogitaankooda ka qayb qaadanay waxaan waddanka dib ugu soo laabtay waqti xaaladda hadda lagu jira mid lamid a ay ku dhowdahay 2011 waqti abaara baan ay jireen waxaan la soo laabtay hay-adda qaramada midoobay FAO fursad waxaan u helay marka in aan waddankii soo wada maro laga soo bilaabo borama berbera boosaaso beledweyne saas u sii wad ilaa beled xawa waa soo maray meel kasta aan tagay waxaan ugu tegaaya dad soo dhoweyn badan oo wanaagsan markaan xagga joogna waxaan maqlaynay waxaa jiro xuduudo aan laga gudbi karin runta haddaan idiin sheegay markii shaqada aan inta imtixaanku u galay ku guulaystay in aan soo safro 2 isbuuc aan isu diyaarinaya inta kiilo iga go-da ma dareemi karta aan ka cabsanaya meesha u noqonaya haddana go-aan waxaan qaatay in aan horey usii socdaa oo aan gala markaan soo galay dadaad aqoonin dalaad aqoonin laakiin waxa adduunyada ay ka ogtahay wax ka duwan ayaan ugu nimid dadkaan u nimid dadna soo dhoweeye oo noloshooda dabaranaya iskooda wax u qabsanayaan meelo maamulo xooganaa ka jira nidaamkaas waa socdaa meelo maamulba kama jiro meelo halisaa jirta intaba maxaa la yidhahdaa caqabad kasta timaado haddaad ka xeeladaysato macnaha horumar dheeraaday kusiinaysaa caqabadaha midba mid aynoo dhiibayeen midba mid saan aga soo guulaysanaynay waa soo socotay sida aan ognahay inta badan la sheego soomaalida waxay u badan tahay 75% dhalinyaro dhalinyarada qof kasta oo dhalinyarada ka mid ahna waxa uu ka shaqeeyo in kalaa ku tiirsan oo qoysasaa ku tiirsan haddaad fiirisa inta qaxaysa inta meesha ku wareerta badda gelaysa waa dhalinyaro inta dagaalamaysa labada dhinac iskaga soo horjeeda waa dhalinyaro inta maxaa la yidhaahdaa camal la-aanta joogta waa dhalinyaro dhalinyaradii waxaa jira marka in ay waddankii maxaa la yidhaahdaa wax ka galan ayaa su-aasha dhalinaysaa waddankeenna inta badan waxaa lagu sheegaa waddan khayraad badan sax waa khayraad badan yahay laakiin wuu burburay wuxuu u dumay si aana sahlanayn waddamo badanaa horteena dumay
soo kabtay dib u soo laabtay anaga marka wadankii waa joognaa 2012kii waa joogay marka doorashada isbeddel imaanaysay rajadii way soo fiicnaatay wadankii maxaa la yiraahdaa wuu soo noolaanayaa waxaa dhacay gaab micnaha dadkii isbeddelkii socday qaar ka sii baxay qaarkii bedel lahaa ma soconin qof kasta caqabadu kuu sheegaa taagan dhibaatada taagan kuu sheegaya laakiin cid ka hadlaysa maxaa xalkeeda ah waa yartahay xalkii waa laga sheegaa yaa qabanaya mar haddaad joogta adigii waddanka marka waxaan rabaa inaan soo geliya hamigayga siyaasadeed iyo meesha ka soo galay waxay soo gashay in aan maxaa la yidhahdaa ka qayb qaato bal maanta maxaa adiga ka qayb qaadan kartaa fikirku waa kugu dhashay laakiin waxaa ka sokeeya haddana caqabadiyaha ka sokeeya nin dhallinyaro ah waddanka dhowr sano joogay soo galay nin magac leh xushmad leh maxaa laa si fiican loo yaqaano meeshii joogay inaan ka bedelo waa daashay aan sii igu wareeji inay gashay noqonaysaa waxay u baahan tahay networki waxay u baahan tahay dhaqaalihii intaba way taagan tahay dhallinyarada marka dhallinyarada waxay micnaha nidaam waxaan helaynaa aan ku dhexgalno ummadda ka badan inta maxaa la yihahdaa dadkii naga horreeyay ay heli karaan waa dadaalay la tashi badan taageero badan dhallinyarada aan ka helaya iyo maxaa la yihahdaa wacyigeli badan ay sameyn dhiirigeli badan ay sameyn dhaqaale ay sameyn waxaan ku guulaysanay in aan soo galno maxaa la yihahdaa systemki soo gashay xaggana taagan tahay waddankaas waxaa soo gaartay meeshii xisbi kumaada imaanin xisbina kuma jirtid halkaasaa joogtaa adaa xisbi isu ah waxay u baahan tahay marka go-aamo kale inaad qaadis ujeedkaagi wuxuu ahaa waddankan wax ka bedel waa timid xaggee wax kaga bedelaysaa isla markii waxaa noqotay in aad tala qaadatid hadana mar labaad waxaan rabaa inaan ku amaano dhallinyarada aan arkay inay waddankii iskooda u qabsanayaan aan arkay inay maxaa la yihahdaa dadaal dheeraad sameynayaan in aan dhegaysto afkaartooda aan isku xirno dhallinyarada inta isku mowqifka ah isku aragtida ah aan isku xirno maxaa la yihahdaa in aan sameyno hor u socod waa lagu guulaystay rabitaankii shacabka waa lagu guulaystay haddana waxay noo sii dhibtay maxaa la yihahdaa muujad kale isbeddelkii waa yimid waddankii maxaa la yihahdaa isbeddela ka dhacay haddana rabitaanka dhallinyarada iyo dadaalka iyo maxaa la yihahdaa waayo aragnimada ay nagu wareejinayaan dadkii odayaasha aan la shaqeynay waxaan ku guulaysanay inaan soo galno maxaa la yihahdaa xukuumaddii hadda taagnayd halkan aan soo gaarnay waagii gobonimadoonka loo dagaalamay 13 dhallinyaro ah ayaa isu timid inta meel fadhiisteen ay fikirkoodii baahiyeen ay cadow kaga xoreeya waddanka hadda annaga waa ka badannahay waxaan haysanaa maxaa la yihahdaa cilmi ka badan inta ayga haysteen waxaan haysanaa maxaa la yihahdaa dhaqaale ka badan intay haysteen waxaan haysanaa tasiilaad kale ka badan intay haysteen intay soo gaarsiinaan laga rabaa marka inaan gaarsiino mar haddaan soo galo gudihii oo dhallinyaradii aan toos u leeli kara waxaa fadhiya wasiirada hadda saaxiibadii oo halkan fadhiya oo aan maalin kasta ka faa'iida cilmi dheeraad iyo waayo aragnimo iyo wax ii soo gudbiyaan energy-gu waa loo baahan yahay marka inuu soo galo meesha sii galo dhallinyara iga horreysa halkan soo istaagtay nin ba kaalin u qaatay qoliyo caawi walaal oo gargaarka aad iga shaqeynay iskooda wax u qabsanay waxbay qabanayan niman waxaa jooga oo la yihaahdo tim weyne nin la yihahdo meelahan ku jiraan umalan uga shaqeynaya wax rinjiyo jidkii rinjiyo ku wadaan waxbay ka shaqeynayaan nin ba waxbuu ka qabanaya marka su-aasha noo taalla waxay tahay waddankii oo burburay ayaa hadda qoortana loo saaray sideen u gaarsiin karaa mise aan u gaarsiin karaa inta iskugu tagno midda kale waxaan rabaa marka su-aashaas inaan adinkiina dhaafo waqti iga dhacaya qof kasta hal su-aal igala tago waddankaaga maxaad u qaban kartaa waad mahadsantihiin.